maalinta 1/12 June oo ku beegan bari la saadaalinayaynu meel ka mid ah dhulka ka dhici doona cadceed madoobaadkii ugu horeeyay sanadkan 2020 amurtaas ayaynu ku eegi doonaa warbixinteenani waxa jiray erayo badan oo aad ku arki doontaan warbixinta oo leh macnayaal gaar ah taasii oo ugu horeeyso solar eclipse macnihiisuna waa halkaasii oo sabab dayuxu marka uu ka gudbay dhidibkiisa oo kala dhaxgalo cadceed iyo dhulka taasii ayaana badi sabab u noqon karta qorax madoobaadka dayaxa oo kaliya sababu ma noqon karo cadceed madoobaadka laakiin rakotiska ama gantaalada la dirayo waxay sababi karaan ugu yaraan 2-5 qorax madoobaad sanad kasta qorax madoobaadkii ugu dambeeyay sanadlaha wuxuu ku beegnaa 26-kii December sanadkii aanu soo dhaafnay 2019-kii oo laga arkay labada qaaradood ee Aasiya iyo Australia haddaba waa maxay sababta looga cabsi qabo dhulgariir waqtiyadan oo kale inkastoo qorax madoobaadka laftigiisu aysan u badnayn inuu keeno dhulgariir culayska sii kordhaya walaaca leh inta lagu jiro dayaxa isku gudbay cadceedda ayaa wax yar kordhin kara suurtagalnimada dhulgariir weyn si kastaba ha noqotee waxay soo jeedinayaan sahamiyaasha hawadu in adduunku dhulgariir baaxad weyn aad ugu dhow yahay inuu dhacdo waqtiyadan oo kale haddaba daawade haddii aad ku arki weydo meesha aad joogto dhacdadani waxaad ku maqli doontaa meelo ka mid ah caalamka aad ku dul nooshahay Asiya Maxamed Cabdi Star TV Hargeysa.